ايه والله بالله طلع رجل كده بيك هل نبقى يدك الشيء واحد سيكو تجي فنانين واحد سيكو تجي يوتيوبر ninkii sii ka ahaa oo u ruqaansaday halkaas iyo dalka Canada maanta walaashan guri ay waxa weeye ka dhacoynaysa tii Allah waxa weeye haysa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سابت قالك وحدي رجينا ذيكو عفن بات خوب بلنتين تهم مقالك سنة بدا اكو داو دو تانو غوري بس سودة بات خالو سعتاب ريتكين سكرايب سر سوك المقالك انا اقري واما سنتين واي هاي مقالك انا ساقا ومقالك انا بين محاكو في ردونا وركي قدن بيدات كا سومالي داها دربي كسو بوذي او بلاب اني كندا اسكسي ديبان حدا محاسب واه سيكي ايا وحاو سوري قبرتو كولي يا نسكرام كي ساقا او كندا وسي سعود سيدو كلم سوال او لحما الموت كم مغام برا بوشي تيك توك جيدا اي ايضا وحل لي هاي وحيسكي دي يوروب تا لنكاسي كندا حدا وصوت محايتا تاتكا usii kala cararayaan maadaama Canada xataa ee aad u adagtay in la galo Mareykanka imaadeen Mareykanka miyeysan ku nagaa kirin dadkan waxaan ka daba geynayaa sabab dadkan u sii tahriibayaan oo Mareykanka isku aamineen soo dhabaada sheekada kumbaliida qaybta muuqaalka soo sideed doona laakiin hadii aan hor dhaco waxaan leeyahay Mareykanka si wa Minneapolis qabiilka ka bilaabmay hawiyi daarada loo kala bixin macnaha labada qowl inta loo kala baxay ayaa labada qabiil oo dadkoodu waxay bilaabeen in dadkii soo tahriib ee caanka ahaa ee qabiil ahaan ay uga soo horjeedaan in dawladdu ku dacweeyaan information code saxda ay gudbiyaan CK waxa la leeyahay waxa lagu gudbiyay information kiisa ahaa in uu ka imaad dal nabada oo lagu magacaabo Astori that's why CK oo Mareykanka u sii joog waay sidoo kale waxa la leeyahay Miss Wall waa la dacweeyay in Nairobi ka imaaday oo dal nabada oo xor ah in ka imaada ayaa lagu gudbiyay waa kaasadi Soomaaliya daanahna qabiil ayaa meel ka joogi karin dhaxdeena is hagaranayno dhaxdeena is xasdeeno waxba isku mukhuurna horta waa ogaan dagaalka ciyaal xamar iyo Sharma Boy ah ee CK u dhaxay Sharma Boy inuu qabiil lugta la gali doono CK waxa la wada dacweeyay inuu YouTube riha la sheegay inuu YouTube lacag ka sameeyay la sheegay inuu wadan lay asturi oo nabada de Yurub ah inuu ka yimid la sheegay odayga that's why CK one second oo ku sii joogo oo kari waayay dalkaasi Mareykanka CK mar ruu tagayba Canada uu iska sii dhibay Miss Wall waxa la wada tagtay halka waa ka saamarka Mareykanka dadkii taariif ku galow xaaladoodu waa kaas haddii iska aamus lahayn dadkan oo mataqaan isku dhic lahayn shib la kala dhil lahaa waxaanu sira banaanka miimaadeen ama toogashada ma dhacdeen marka Soomaalida qabiilka meel walba way geynayaan ani waa sidaha dagaalkan ciyaal xamar iyo Sharbay u dhaxay oo siikeena ku jiray qabiil ayuu wax la gali doonaa waxa dacweynaa leeyahay Sharbay qabiilkiisa siike dacweeyeen oo dhahay ninkan YouTuber waa 1 million loo haystaa YouTube lacag ka sameeya baahi uma geeyo darbi ka soo boodo ما يا دارون تيجي شيء أنا حتى تهريب ربي أنا حتى إلى تهريب ربي ها وح عيرنا يا علماني أنا حتى حل جان تذكر ساخو جر لها إلى الدعوي لكن أنا تذكر مقدر استي لكن أنا لي كدر يسلع وعلى دعوتي مركا فول إف مشي تذكر سي سبب تلاص وترحيل لايو سبب تكن سكاي سي دي بايان كن إذا مكنا بده الكران فول إف مشي ولا لها نشرح دانو إلى الدعوة هذا قاس السوارة كنسي كي وكن إذا كسي عررو oo macnaheedu waa inuu isku aamin waayo maadaama la dacweeyay ee Miss Wall dadka la tucaanka oo ayagana baxsada qaybta kuma tirin wadaag ee wallahi billahi tala ragii ka dambeeyay hal nin baa idinka sheegaya waxa isugu tagay fanaaniin waxa isugu tagay youtuber waxa isugu tagay dad u ciilay shacabku sharafta leh ee majarteen kuma jiraan shacabka sharafta leh qabiilad kale kuma jiraan shan booy hadii la cayreer buu qaadanayo bal kale shan booy ana caynaya ku soconaya ma reer baan caay dadiga ilaahay yaqaan shan booy koob ka yahay kiiska CK maalgelintu lahaa wallahi looyarada ku dhaarmay laakiin sida xogta rasmiga ay ugu soo gaadhay maalgelintii looyarada iyo maxkamadii la geeyay ninkan kiiskiisa in la soo afjaro oo laga mustaafiriyo USA lug buu ku lahaa anuu ma jirdee man caay markaa ilaahay ku dhaariyay bal dadkan xumaanta hayo bal fiiriya daya wa dadkan caloshkooda buu ka meesha joogan la leeyahay sharm buu koob ka ahaa labo hebel aan garanayo youtuber caan ah ka ahaa saddex fanaan kaloo aan garanayo caan ka ahaa Mareykanka inta youtuber ee joogta rag far badan aad ogtiin dagaalada kala dhexeeyeen baalno ayaa CK maanta mataqaanay kama saari karaan xiniga kagama saarine dowladda Mareykanka soo mareen lacagay bixiyeen maxkamadii adeegsadeen cadeymay keeneen ay dhahay ninkan Afrika kama iman halka kama iman halkaas uu ka yimaaday anuu wax CK-nu deyni la ka yimaadan idin sheegay hooyadii deyni la ku dhashay nin reer deyni la yahay reer Muqdisho gobolka banaadirna hoosagto ninkii diidana ama yeel ama qaado anuuni wax badan baan ogay dowladdeeda sirdoonkayga aad iyo aad baan ugu kalsoonahay ninkii sii ka ahaa oo u ruqaansaday
هالكاس إيو دلكا كندا إساقنا أم ببحاي دلكا مرايكنك إساق أوغو آنصدي إنو نلال عصب كبلاو كان سميستو دلكا كندا جبي هامبا وحا أوغوي دلكا مرايكنك أو كنولا مدو صدح بلودا هادا سي وحا أوريغي دنكاس إيو كندا وحا لأن هاي سيكي إلهي هكاغدigo ماشي أكو انتفاع لهد وحان وربحين لياب له إني كغهايا دادكي او تهريبي ودنكا مرايكنكا اي دربير كبودي كواسيو او بدنكو دا عدودة قرنيسان او سوشال ميديا استعمالو دادكاسي مركي اي مرايكنك اي تغين وحسكو قيبيين لابا قيبود هوية يا دارود كواسي او ويقدي لسوات عافي يا بليه لسوات عافي با هودة عاي قاوان او رق او كحشوضو ام عيديا هوسو اسكالا دقال ماي هودة اسكو مرناي dadkaasi dadkooda ayaa midkood midka kale taba waxa uu geeyay CV-giisa booliska ama ku dacweeyay meelaha la iska dacweeyo ee wadanka Mareykanka uu leeyahay ayagoo markaas sheegayo qofkani meesha uu ka soo jeedo qabiilka saxda uu yahay in uu qofka dhibaato wiiliis uu san arkin iyo sida uu noolaa iyo qofkan inuu san ahayn qof dhibaato ka soo arro magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka waxa hadda ku jiro akhbaar ah in ragasi rag kamid ah ay ka gudbeen xuduud u dhaxeeyso wadanka Mareykanka iyo wadanka Canada waa aqbaarta saxda ah ee ku jirto magaalada Minneapolis ee Soomaalida ee u badan tahay 99.99 ragasi in ay bixin ay ka gudbeen kulli hadda waa la yaabi doonta oo macnaha waxa leedahay waxaan waa iska kafta kaftan waxa laga yaaba bari ama weekend aan week soo socdo in wiji kale aad aragtaan okay waxa kala to ku jiro magaalada 95% in ragasi rakamid ah ay rabaan inay isku diibaan laga roonayaal ani waxa sameysta ma aha laakiin shuxuxdu ka jirto magaaladaasi ee Soomaalida u badan tahay San Paulo ama Minneapolis meela Soomaalida u badan yihiin arintaas ayaa ka jirto Soomaalidi way ka tageen in Soomaalnimo iyo waxaas iyo Mareykanka la geeyay haweey idaarad ay ka yimid dowlad isku dacweynayo midkood mid kale tamar rabo nolol inuu u marabo buu waxa leeyahay mid walbo meesha uu joogo inuu Ilaahay ku amaansado kuleeyni walbo laandheero isleeyahay laandheernimadaada ku deeqdo meel lagu geeso en walaaleyo waxaan rabaa qaybta inaan ku dulistaago en xogto boqolkii boqol confirmka ah aan rabaa inaan idin sheego Umar loo yaqaan CK waxa waye en USC maka guuray ee maka qararay USC ma taqaana Canada iska dhiibay si dadka ay sheegayaan arwa ina idin sheego xogta ugu dambeysay ee akhbaaraadka aan hubo boqolkii boqol confirm ah oo xaqiiqa ah ee maalmaha soo socdana oo CK wa arkiisin caso social media soo fidisana hadla hadii la yiraado oo dadku wax tusi doono taas waxa way taas waye ee taas raba inaan dul istaago ee ma taqaana ee sidoo kale ah waxa way sheekooyinka oo quraafaadka ee waxa way ee CK waxa way dadaha ku kacsan CK cadu badan uu leeyahay ee taasna xarwa ina idin ka daba geeyo een walaalay markuu horeys waxa way een waxaan si daraa horta een qofka aan CK aqoonin ama qofka ma taqaana een waxa way een waa hadli kara ama Yurub ha joogo ama meel kale ha joogo een waxa way een been iyo runba wax loo sheego oo sheegi kara laakiin qof Minnesota joogo oo ma taqaana een maanta CK Minneapolis uu jooga kuwi Minneapolis la joogay oo CK na yaqaanay oo macnaha hadda kor isku meel wada saxday ama meel wax ku wada xunay inta social media soo fiisan aan CK Canada uu qararay CK Canada iska dhiibay waxa waa qofkaas waxa waa waxa waa qof oo cadaw ku ah CK way qofkaas waa qof xaasid ku ah CK way asoo CK waqtiga saacadan hadda in la hadlaayo CK wuxuu dhex fadhiyaa Minneapolis dhex fadhiyaa Minnesota dhex fadhiyaa walaalayaal CK Canada ma aadan CK Canada uma qararin CK waa joogaa Minnesota joogaa sawirkaasna waxa waa 4-5 maalin ka hor asaga iyo Ms. Wall taqaanaa in sheekooyin iska baashaal kaftan ay iska sameysanayeen ee nutqaana cuntayooda karsanay sida muqaalka soo jeedin ee way idu ku cilnaa markala CK wuxuu joogaa hadda saacadda ay hadlaayo isaga hadda ay daawanaysan Minneapolis Minnesota joogaa ee nutqaana ee waxaan waxba kama jirto waa sheeko been abuura ee sheekooyin nutqaana fuse lagu raadsanayo ee waxa way ee suuq la soo geliyo CK Canada aaday ee taas way ee sidoo kale walaalyaal ee waxa way qofka markuu isdhiibo Mareykanka ah Mareykanka wuxuu la mid yahay wadamada wuxuu la mid yahay in qashar raba inaad isiyo
مريكو حلمي ديها وضمان يورو بقول حلمي ديها وضمان هور ماري واي سأكتن أدونا ما أنت وجوتين مريكو كده حضورها وما أنت قل كان هذا كده حجرو وحن كده وا معناها ستلات كيس وحوا وكان حركة معناها وهر مركو جار أنكوشوا مريكو وكم ديا عالم كلام بروون وهر مركو جار مريكو خوف مسكينة صوماليا أم صوماليا كسر بحه أم يورو بكسر بحه أو مريكو سكسر ديوي وحوا حكتي سواهايان وأنا أجيهم مرك مركز أشياء غيام مركو حبسي و إيكو قبطان و دربي و قصو بوضا لقبطو مركاس او شيغا يامبو واحد آيان واكنا إن مريكا وحكي ما دو دكاس أم صوماليا كي ما دو أم يوروبا كي ما دو واركا يام متقالنا وحيلين إن دياردو نوع عاسا صور راح دي وقتها صور راح دي دياردو قفكم كو دربيوغ لغا قادا يو وحو شيغا دياردو صور راح وشيغا إيميلو صمرو شيغا والله بلا تلا هنا بي شيغين قفان الشيغين ملاق بنام قصو بحايو markii interview laga qaado habku ku soo galay macna sharci darrada dalku ku soo galay markii information and immigration interview ka qaadaan markaas qof kale soo deeyna horta ina fahanta la idin karaba haduu diido inuu wax sheegina ku dhahay meesha ku jira wallahi bilaa bisha dadka ku qasbay markii inuu hadlo markaa waxa rabaa inaan idin ku soo qatimo mareek wadan hor maray way qof kasta oo ogyahay waa ogyahay markaa soo deeynaayaan haduu dhaw aniga yurubaan ka imaaday waxaan ku dhaylkii inaan soo buuqdan rabaa in si ka aan ku soo galan malaha passport yar ka haysta in visa iyo waxaas iyo waxa way waqti uu qaadanay ama waa la diiday qofku waa la deeyna waxa uu istax bilood ilix bilood u dhaxaysa jaan falastiina computer faraha laga qaada inuu soo wada iska dhiibi karin macna magaalada uu soo deeyna waxa loo rarkaad u tag soo raaxayso marka rabtan anaga ku imaanayno ku cilnayna ama adiga iska wax macna volunteer macna reforma soo qore laba kun shan boqol bixinaysa oo ku cilnayna yurub ku cilnayna ama toban kun dollar lagu siinaa waxa way anaga xog kugu celinayna oo yurub aan kugu celinayna oo u sheegayna in aan soo dhiib yurub aan kugu celinayna toban sanana waxa way soo geli karto mareykanka laakiin iskaaga marka uu noqoto laba kun shan boqol waxaad iska bixinaysid warqadaada wallahi xogta xog rasmi ah ay sheegay way kadib mataqaanaa in anita mareyku waa soo geli kartaa sharcidu waa soo geli kartaa macnaha saasaa lagu wadaa macnaha oo waxa waaye in mulku dhahay toban sano ma iman karta mulku dhahay marka in horta waxa waaye in mareyka horta sharcigaas uu yaalo immigration sharcigaas uu yaalo waxa yurub ka soo gal oo dhan ama filan qofa ka baxo ama isulina ka baxo ama austria ka baxo ama belgium ka baxo ama holland ka baxo ama ingiriiska ka baxo oo sharci yar haysto oo hadda mareyka waqtigaa la hadlay mareykanka joogo boqolkiiba boqol immigrationka mareyka waa ogyahay xabsiga aan loogu wada sheegay marka qaarna waa soo noqonayaan qaarna waxa waa weyn adeega raba inay sameeyaan waana arki doontiin aan ku dhahay kulli waa soo wada noqonayaan.